أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على خير خلقك سيدي محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. aadi iyo aad iyo aad baan idiinsa wada dhoweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna channel. waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa allaha raxmaankii ha idinku wada arsaaqo. haddaba maanta waa halkee, waa beertii libaaxyada iyo magaalada Hargeysa, waa zuuga ku yaala magaalada Hargeysa. waxay caan ku tahay magaca ah beerta libaaxyada sidaa u arkaysaanba. xayawaanaad baa meesha loo soo daawasho tagaa. libaaxaasi uu madaxweyne ka yahay, maasha allah tabaarakallah. waa meel cagaaran oo dhir aad iyo aad iyo aad u qurux badan maasha allah tabaarakallah, oo sidaa fooda isu wada geliyay maasha allah ay ku beeran tahay. lacag aad u yar baa lagu galaa runtii. run ahaantii ma xasuusta intaanu ku galay, waayo walaalkay baa nala socday, markaa isaga ayaa bixiya lacagta. lacagayagana waa ogtihiin mobil baa laga bixiyaa, markaa waxaan filayaa inay $8 iyo bar ay tahay, waayo mobilkiisa ka baxday lacagtaasi. markaa xataa waxaan isiri markaan imika codka ku duubiyay videogan, dib u raadi lacagtii intay ahayd si aad exactly intay ahayd aad maaragta u sheegtid. laakiin inantayda yar baa ii sheegta, waxay gu tidhi hooyo $8 iyo bar inay ahayd baan umalaynayaa. markaa lacagta ayaa lagu galay. haddii aanan qaldahayn, nambarka lacagta kaasi waa hari macad amba xayawaanka carabta u taqaana fahad. fahad magaca fahad haddaa maqasheen waa ninka weeyaan maaragtay xariga ku xidhan maaragtay kolba dhinac u socda. waa rabaayad inaan ka yaree maaragtay agmarayay ee taabanayay ayaa markii intaanan videoga duubin iyo mooyin videoga intaanan duubin baahayd ayaa sidaa intuu u salaaxay ayuu bahalku carabkiisa intuu afkiisa kala furay ayuu inankiisa maaragtay uu leefleefay, sida maaragtay ayidu ay u leefto dadka maaragtay korsada. markaasaan aada uga yaaboon ri waar eedda ka caaraar inay yaro inankayga yar leeg buu ahaa. maya maya waa rabaayad buu yidhi. markaa waxa weeyaan codka waxaan ugu duubayaa some kind of panic attack baa igu dhacay anigu markaan aan meeshii galay. libaaxyadii waaweyneyd markaan arkay ayaan qaylo aan bismillaahi raxmaan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim waaridda muxuu leeyahay waar muxuu yahay la xanaaqsayin ayaan aada maaragtay ugu celceliyey. walaalkay baa wuxuu igu yidhi walaalo waxay dareemayaan libaax wuxuu dareemayaa inaad ka baqanaysid, markaa qayladan badan iyo waxaan iska daa. run ahaantii xadiiqad xayawaan aan libaax ku daawaday igumay horeynin tani. waxaa ka horeysay dhowr goor baan xadiiqad xayawaan libaax joogay aan runtii yurub ku arkay. laakiin markii ugu dambeysay waxay ahayd Holland magaalada layla anam. markaa libaaxaasi quraarad maaragtay gidaar laga sameeyey dhalo ayaa noo dhexeeyey. masaafadu noo jirayna runtii aada baabay u fogayd, weliba inuu aar ku jiray garan maayo. halkaa waxaa ku maqlayseen codkii orijinaalka ahaa ee uu lahaa videogani oo ay aad iyo aad maaragtay uga baxaysay qayladaydii iyo warwarkii iga hayay bahalahan inay maaragtay soo jabsadaan birta oo ay noo soo baxaan annagaba nocunaana ka baqanayay. subxaana allahi alcadiim, waayo waxay ahaayeen libaaxyo wada gaajoonaya, wada maaragtay ciyaya,
in socda warwarsan goor ma la idin siin doonaa waxaan la idin soo tuuraya taagan oo deembisinka haddii malaa birta soo jabsan lahaayeen meel aanu marno lama arkilayn allah raxmaanka ayaa birta nagaga qabto sabab nooga dhigay alxamdulilaahi rabbil caalamiin runtii si dramatika ayaan u sheegayaa laakiin meeshan waa meel in loo soo daawasho tago intaasoo sannadood jirtay in marka waxa weeyaan waa meel aad iyo aad caan ugu ah magaalada Hargeysa dad badani intaasoo sannadood ay soo booqanayeen libaaxyadana waa libaaxyo rabaayada weliba mudanaha iska leh beertan oo ah wasiir hore ee wasiirada Soomaaliland kamid aha marka uu soo galo ma garanaysaa in gudaha uu galaayo isagoo salaaxyad arkaysa oo de isagoo ay barteen inankii khamiiska cadaayeen hormariyay wuxuu ahaa inanka wasiirka uu dhalay maaragtay in qolada iska leh meeshan marka waa libaax dad bartay haddana dee anuu ismalihii libaax ba la aamini karaa oo dee at least qof walba aamini karaaba qofkii rabaayadaystay waabay is yaqaaniine marka laakiin ilaahay waa nagu badbaadiyey alxamdulilah baqtigiisaasuu iska cunay alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan se idin dhegaysiinayay qayladii iyo warwarkii iga socday ciyaalkayga kolba dhinac ha u dhawaanin haddana dhowr sawir baan kasoo galay maasha allah ciyaalkan ka qaaday ayagu may baqanayba anigaaba maaragtay aad iyo aad uga warwarsanaa maaragtay in birtani waxaan ku taallaa waxay ilaahayd wax yaroo maaslaha talo miyaan u jabin karahayn ilaahay ba maaragtay ummadan kalaha inaga haya maaragtay in duulkan ilaahay ba inaga haya waxyaabaha la yaab kale runtii ee aan arkay waxa kamida bisad saaxiib la ah libaaxyadan marka hilibka loo soo tuuro libaaxyadan ayaa iyadana qayb looga soo tuuraa waa arkaysaan beer bay meel fadhiisatay iyo beer yaro mooyuhu yahay dabadeetana beerkeedaas iska cunaysaa libaaxa ayay maaragtay qafaskiisii u dhex gashay isagii iyadii ma maagayo mid walba cashadiisii buu dhinac ugu jeedsaday yacni waa wax aad la yaabu leh markaan aada uga yaabay waxay igu yidhaahdeen xayawaanaadka libaa ee wada cuna waxaa laygu yidhi libaaxa amba xayawaanka wada cuna hilibka ku wada nool waa saaxiib oo iyagu isma cunaan siday maaragtay ay dadkii meesha joogay ay u sheegayeen marka dee mooyi bani aadanka balibaax waa ka cuna eh waxay yidhaahdeen waxa uu cunaa mar uu isagu lafihiisa u cabsado amba uu magaranaysa aada u gaajoonayo amba uu isdifaacayo arin noocaas laakiin maraataa wax badani kama jiraano dadka reer miyigaba iyagoo iska hurda waa ka intuu usoo dhaci jiray qisas badan aynu ka maqalnay inuu qof la tegay magaranaysaan marka waxa weeyaan kolay uun wuxuu ilaahay ku sallidaya waa meesheeda laakiin bahasha bisadihii saaxiib bay la noqotay raggan libaaxyada ah ayay la cashaysaa miilkaas amba halkaa waqtiga cuntada la siinaya ayay iyaduna la joogtaa oy la sugtaa bisado kale iyaguna jiray oo sidaa ugu hareeran socda oo gudaha iyo dabadaba wax kale u wadaagaya marka waxa weeyaan hawsha noocaas ayaa meesha ka socotay runtii waxa weeyaan kadibna waxaan halkan ku arkayaa shimbirka weyn gorgor inuu loo yaqaano ayaan u malaynayaa waxaan idhi makii berigii dhaweyta la odhan jiray caruuruu miyi ku cunaybaa caruuraha la tegayayba madaxa maaragtay ka cunayay la sheegayay haabay igu yidhaahdeen inamadani isagana hilibkiisii ayaa loo jarjarayay kadibna halkaasi ayaa lagu siinayay cagta ayuu ka xidhan yahay ma duuli karo malaba halkaasi rabaayad ba ma galay isaga laftigiisu marka isagana halkaasi ayaa cashadiisa lagu siinayay libaaxyadiina halkan ayay ku cashaynayaan Ma u tuuri sug sug
واركيسان وانا دريميسان سيدان أحيقسان هايان وقايلين ايو وانا مقلي سيما في الايا ماركتي شنقدا ايو ماركتي تشبسك وكو هايي لفها نيف كان يرى ايو عنا ايو سيدو لفها وتشبين ايو سبحان الله العظيم إلهي عدو انك مصل لضا حيوان يددبا تشني ينسي حيوان با عدو إلهي قعنت إنه مقليو سبحان الله قرد دم توكو هاي والله ودنا حيسا قيل ذا إيقاب حيسينا حديقة دي دتكي توقع يوردر أي إلي يابلا هورا لو يدي فولي هو يدي ما قبلنتو لباحية ذا إنت عاس أي إنو قو إيكتا داو شدودو هدبا حديقة ده أيانو دينعيكا لا أسيبو ده قلي وحانو سعنا meel yaro loogu talagalay runtii meel yar ma aha waa meel weyn ma sha Allah oo loogu talagalay dadku inay ku nastaan ee cuntada ay ku dalbadaan oo sidii markii restaurant oo kale ah wali bana in mar marka qaar meel yaro masrax hale oo showyada lagu sameeyo ee sida la igu sheegay anagu markana aanu nimi ee waxay ahayd casar gaaban oo marka maghrib intaanu meesha joognaabana lagu eedaamay marka may ahayn meel waqti may ku beegnayn show amba u maaragtay barnaamij uu ka socdo meeshaasi laakiin dhirta quruxda badan baanu sii dhexmarnay ee dhirta waxaan ka garanayaa yuun geedkaas muuska ah in arishe yar yar amba meel yar yar oo maaragtay dadku hoos fariistaan ayaa dalada yar arishka oo kale maartay lagu sameeyay dhirta lagu sameeyay kuraas ba hoos taala waxaan ka ilaalinayay dadka privacy godaano ilaalinayay inaan kamaradda ma aragtay ka duuba ayagoo fadhiya marka dad baa halka fadhiya aailado baabuurkan waxa lagu xiray jidkan dhinac baan ka marayaa insha Allah ta'ala si aynu ugu sii lugayno meesha aan u socono oo ah meeshii nasashada wax lagu cuni karayay wax laga cabayay albaabka laga soo galo waka in waxa ku qoran beerta libaaxyada dhirtaas quruxda badan ee runtii meesha oo dhan ku hagoogan in ayaa kow dhinac walba ka xigta qaar waxa sidaa arkaysaan lagu qurxiyay laydharkan yaryar ee maaragtay quruxda ayaa geedka oo dhan arkaysaan ilaa xagga sare laydhar yar yar oo akhtara ayaa maxay hayday lagu qurxiyay geedka laamihiisa ilaa xagga sare laydharkii baa lagu xiray weliba imaka waan idin tusi doonaa hadhowto ayaan aada uga soo duubayaa geedka dushiisa shimbiro badan ayaa dul fadhiyay oo runtii cod macaan bixinayay laakiin waxaan samaynayaa mar fiidiyowga dhammaadkiisa ayaan shimbirihii geedka u soo wada hooyday oo cadceeddii dhacday oo shanqadhoodii aan si fiican u soo duubay ayaan insha Allah idin dhageysiin doonaa marka waa meesha quruxda badan dhirta shimbiraha ka ciyaaya maasha Allah codka shimbiraha mala ciyaataan lama yiraa laakiin eriga qofka garanaya ayaa insha Allah inagu soo kordhin doona laakiin maasha Allah tabaarakallah qurux dhirtii laydharkii shimbirihii codkoodii macaana ma garanaysaa dad wada dalxiisa oo amba qurba joog amba qolqol joog ha ahaadaane dalxiis ugu wada yimi beerta libaaxyada maasha Allah tabaarakallah habi iska waqti wanaagsan reerahoodii caailadahoodii caruurahoodii maaragtay dadka intay jeclaayeen la qaadanaya maasha Allah tabaarakallah labada wiil ee dhalinyarada ah ayaa fadhiya meesha aanu socdo jaranjaradeeda labada dhinac ka kala fadhiya ana waan ka yara ilaalinayaa inaan wajiyadooda soo duubo laakiin waan ka yara leexiyey dadka qaar baa ka carara kamaradda oo aan jeclayn in la sawiro laakiin labadaa nin may kala jeclayn saasay tahayna wajigooda waan ka leexiyey dadka intaan ka leexin karo waan ka leexiyaa laakiin mamulka qaar bay qofka ka hor imanaya halkan waa meeshii aynu u soconay oo ah qaybta maaragtay beerta libaaxyada laga fariisto
in qayb fadhi ah weeyaan sida arkaysaan kuraasi iyo miisas midabka madowga ah iyo maaragtay midabka jaalaha amba huruuda oo maaragtay lagu qurxiyay maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaas libaaxyada ka arkaysaan labada libaax sawirkooda waa meesha showga lagu sameeyo laba kursi oo kuraasidan maaragtay egg chairs-ka ee sida leexada oo kale ah ayaa dhulka la dhigay oo laga dejiyay xaggii sare ee maaragtay la sudhayay. Waxaan u malaynayaa in la isticmaalo markuu showgu jiro. Gabadha yar ee hor socota waa inantayda yar, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ugu faraxsan beerta libaaxyada. ما شاء الله تبارك الله بيرت اللي بحي ذا ماني يجي دي واتن وانا دي تصيا برجر افر دولارة حكو قرن ان تشيكن شاورما راب افر دولار ان ايتان مليني تشيز برجر افر يبد ان لايون برجر ميدو بحيين وشان دولارة بيف شاورما صدح دولار فلافل فلافل كو اساقنا صدح دولار فلافل تالريك marka saxanka lagu ridayo waxa weeyaan isaguna $4 Thank you.